Hello. Waxaan ahay kormeeraha guud ee iskuulada Joe Gathan. Waxaana ku faraxsanahay inaan ardayda iyo qoysaskaba ku soo dhaweeyay sanad dugsiyeedka 2018-2019 maadaama oo aad u diyaar garoobaysaan bilowga iskuulka. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo shaqada muhiimka ah ee aan qabanayno si aan ugu faa'iideyno ilmaheenna iyo bulshadeenna. Qorshaheenna istaraatiijiyaddu wuxuu ku salaysan yahay qaab dhismeedka guddoonka waxbarashadu ansixiyeen bishii Abriil. Si aan gacan uga geysano hirgelinta qorshahan, waxaan samaynaynaa qorshayaal shaqo oo SPPS ka caawin doona in la dhimo farqiga waxbarasho ee ardayda u dhexeeya, in kor loo qaado guulaha waxbarasho dhammaan ardayda, iyo in la wanaajiyo diyaargarowga ardayda ka hor intaysan soo gelin fasalka kindergarten, iyo weliba in loo diyaariyo ardayda inay qalinjabiyaan isla markaana galaan jaamacadaha, goobaha shaqooyinka, iyo weliba nolosha caadiga ah. Nasiib darro, dakhliga aan helno kuma filla kharashaadka waxbarashada ilmaheenna. Si aan gacan uga geysano hirgelinta qorshahan istaraatiijiyadda isla markaana aan u maalgelino iskuulladeenna iyo dhammaan fasalladeenna, waxaan dadka ka codsanaynaa marka la gaaro doorashada bisha November 6-da 2018 inay tixgeliyaan in iskuullada loo kordhiyo dakhliga. Waxaa faahfaahinta aftidan aad ka heli kartaa barta internetka ee ah sppps.org ama waxaad weydiin kartaa maamulaha iskuulkaaga. Inay guulaystaan iskuullada SPPS waxay ku xiran tahay taageerada laga helo waalidiinta iyo xubnaha bulshada. Sidaa awgeed, waxaan ku xasuusinaynaa inaad codayso bisha November 6-deeda, iyadoo ay macallimiinta, shaqaalaha nadaafadda, darawallada basaska iyo shaqaalaha kale oo dhan u diyaar garoobayaan maalinta ugu horreysa ee furitaanka iskuulka. Waxaad ogaataa inaan ku dadaalayno sidii ay arday kasta iyo qoys kasta u dareemi lahaayeen in la soo dhaweeyey, la qadariyey, isla markaana codkooda la maqlay. Shaqaalaha degmada SPPS ayaa diyaar u ah inay caawiyaan, hogaamiyaan, ixtiraamaan, isla markaana hubiyaan ammaanka ilmihiina. Xasuusnow inaad booqato sppps.org/backtoschool si aad u hesho macluumaadka ku saabsan ku noqoshada iskuulka. Waad ku mahadsan tihiin inaad doorateen dugsiyada dadweynaha ee St. Paul. Ardaydu waa ilmaheenna, bulshadeenna, iyo weliba mustaqbalkeenna.